guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee garoowe ee miro awaare ayaa kala wareegay ganacsatada garoowe lacag cadadkeeda lagu sheegay $5,500. guddiga ayaa ku bogaadiyay ganacsatada garashadooda qiimaha badan iyo sida ay isu xilqaameen. Qudhooda ganacsatadana waxa ay sheegeen inay tahay bilow wanaagsan oo la xiriirta horumarinta xirfadda kubadda cagta. Mar kale, Cabdiqani Fantastic guryahayaga garoowe ayaa ka warramaya. garoonka kubadda cagta ee miraha awaare magaalada garoowe oo muddo ay gacanta ku hayeen guddiga dib u dhiska waxay maanta kala wareegeen lacago tiradoodu la tahay $5,500. maamulka ciyaaraha gobolka Nugaad iyo shirkadda Nexon ee magaalada garoowe. anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Nexon, waxaan rabaa inaan garoonka aan maanta aan ku wareejino lacag gaaraysa $5,000 oo ay naga gudoomaan guddiga dib u dhiska garoonka. aad baa u mahadsantahay maamulka dhalinyarada ciyaaraha, dhalinyaradaas iyo garsoorkeena iyo guddigayaga. waxaan ku deeqnay garoonka dhismihiisa inaan hormuud u noqono $5,000. waxaan uga mahadcelinaynaa hagar la'aantaas iyo hawsha ay nala qabteen. runtii aad iyo aad ka qiimaha badan. sidoo kale shirkadda Nexon oo runtii iyaduna kaalin weyn ka qayb qaadatay oo halkan maanta nagu gudisay $5,000 oo ay ugu tabarucen hagaajinta bilicda garoonkan isbartimada miro awaare. sidoo kale gudoomiyaha sportiga gobolka Nagaal oo isaguna khidmad lacag $960 ah oo nagaga soo aaday maxaa la yiraa contributionkii ay ugu talagaleen dhalinyarada runtii da'da yarta ah heerka labaada ee maanta jiroon ugu furmay. dhanka kale, waxaa maanta ka furmay garoonka koobka heerka labaad ee ciyaaraha kubadda cagta oo loogu talagalay ammaanka iyo isdhexgalka bulshada, waxaana ku tartamay 4 kooxood oo ka kooban 600 dhalinyaro ah. gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyay koobkan. tartankan waa tartanka heerka labaad, waxaa ka qayb galay 24 kooxood. 24-kaas kooxood waa 600 oo dhalinyaro ayay ka kooban yihiin. waxaan ugu magac daray isbeddelka caasimada xagga ammaanka ah in mataqaanaay tartankan aan uga qayb qaadan haddaan bahal sports ka nahay, maadaama mas-uuliyiintu ay noo soo jeediyaan eedda ugu badan inaan annagu leenahay. waan isgarab galnay, waxaanu ballan qaadnay inaanu garab istaagno laamaha ammaanka oo la shaqayno. agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Axmed Cabdulle Tigana ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka qayb qaadanayaan koobkan. anaga wasaarad ahaanna waxaa mas-uuliyaddana saaran ay tahay inaan ka qayb qaadano, dusha ka ilaalino, anagoo la kaashanayna maayarka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha iyo cid walba oo gobolkan horumarkiisa ka shaqaynaysa. farxad bay inoo tahay maanta inay dhalinyaradaasi ay ku kulmayaan garoonkan. waxaana rajayn doonaa sidoo kale garoonka howlihiisii oo hadda socda inaan garoonkan sanadkan sanadkiisa insha allah waqtigan oo kale uu noqdo garoon cagaaran. duqa caasimada Puntland ee garoowe Axmed Barre iyo kusimaha taliyaha qaybta ahna taliyaha xasilinta caasimada iyo la dagaalanka argagixisada Puntland Muxidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in loo baahnaa koobkan islamarkaana uu dhanka ammaanka wax weyn ka bedeli doono. waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada inta 600 hadda 600 oo askari weeye, 600 oo ciidan weeye, oo mid walba meeshuu joogu askari ka yahay, mid walba meeshuu joogu askari ka yahay, wixii arkona uu wuxuu arkana soo sheegaya, wixii uu qaban karana uu qabanaya. tartankan loogu magac daray amniga caasimadda waa tartankii loo baahnaa. boqolkiiba 90 dadka hadda garoowe ay ka cabanaysay inay dhib yar ku hayaan waxay ahaayeen dhalinyarada. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefishka, RTN, garoowe.